محاد كوك تهي جنرال كامع دولالو جبهات كسامينا ايه انتا او دحايسا غوري لوغو دي ابو هودلي حسبيغا معارد كفوغا هي واداني او دوانكو بيرا يارين تاسيما لوغ بو كوليه محاي تهي سبب تا او اساسا يا جبهات دي تنياسا كغرب سينا ايه وربيحين تيهنن او اه دبقل كسياسا داها ايه نوكو قادا ديگي دورنا deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxa ka socda dhaqdhaqaaq jabhadeed oo uu hoggaaminayo General Jaamac Doolal oo dhawaan uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani General Jaamac Maxamuud Aadan ayaa waxa uu soo maray halganaad ag jiritaanka Soomaaliland iyo sidii ay u iman lahayd nabadgelyada maanta lagu naloonaya waxana uu marar badan biime u soo maray sidii maanta xorriyadda ay Soomaaliland haysato loo heli lahaa isaga oo ahaa saraakiishii ugu cadcadayd uguna dhiranaa ee jabhadii SNM ee dib u xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleysatay General Jaamac Maxamuud Aadan ayaa aas-aaska iyo jiritaanka Soomaaliland qayb ka soo qaatay markii laga xoreeyay dawladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxana uu mid ka noqday ciidanka qaranka isaga oo halkaasii ka sii watay shaqadiisii Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa hase ahaatee ay isqaniineen waxana ay ka xayuubisay garaadooyinkii uu ku ahaa jeneraalka. Intaasi kadibna muddo ayuu ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo lagu eedeynayo inuu xiriir la sameeyay waddanka Soomaaliya. Waxana xilligaasi lagu tuhmay inuu dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Soomaaliland ka dhan ah ka waday halka uu hadda jabhada ka unkaayo. General Jaamac Maxamuud Aadan oo ah nin saameyn ballaaran ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xilligaasi kadib waxa uu iskaga soo baxay waddanka waxana fadhigiisu noqday magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Intaasi ka bacdina waxa uu noqday mucaarad ka fog ee aadka u saluugsan siyaasadda iyo habmaamulka ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka ku hoggaaminayso. Waxana uu ku biiray xisbiga mucaaradka durugsan ah ee wadani. Dhowaan ayuu General Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolal waddanka dib ugu laabtay isaga oo mucaaradada ku wajahaya xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxana uu isla markiiba iska xaadiriyay deegaan hoosaadka uu ka soo jeedo oo ah qori lagu diyo buu hoodle. Isla iyo markiibana wuxuu bilaabay hawlgalkiisii iyo hadafkiisii oo ahaa in xukuumadda madaxweyne Biixi laga xayuubiyo xilka. iyadoo wada kasta oo madaxweyne Biixi uu kaga tegi karo kursigaba la soo marayo waxana lagu soo warramayaa inuu halkaasi ka wado dhaqdhaqaaq jabhadeed iyo aas-aaskeeda ilo xogogaalaha oo aanu baaritaan ku soo sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen xisbiga wadani inuu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqaasi hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaa hore loogu eedeynayay inay wax ka aas-aaseen qaybna ka ahaayeen jabhad lagaga dhawaaqay bariga Sanaago uu hoggaan u ahaa General Caare markii dambe ayaa jabhadaasi waxa lagu dhameeyay wada hadal iyo waanwaan waxana ay gacanta u soo gashay xukuumadda Soomaaliland halgamaaga kan dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u soo shubay naftiisana u soo huray Soomaaliland ayaa waxa ilo xogogaaliye ay sheegayaan inay dadku dejin uu kala kulmay iyo sida oo kale in wada kale lagu wajaho xukuumadda madaxweyne Biixi iyadoo lagula taliyay in madaxweyne Biixi ergo loo tago si uu ugu soo celiyo General Jaamac Maxamuud Aadan garaadadiisi hase ahaatee arrintaa waxaa la sheegayaa inaanu dheg jala quusiinay uu sii watay hadafkiisii oo ahaa inuu jabhad ka aas-aaso deegaamadaasi waxana uu halkaasi ka wadaa jeneraalku dhaqdhaqaaq ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi ilaa iyo hadda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.